ciidamadii ugu badnaa ayaa gaaray buuqdharkayn kuwaasi oo tababar ugu soo xidhmay deegaanka Kalshiikh ee galbeedka gobolka Sanaag ciidankan oo sida ila wareediyadu ay xaqiijinayaan qayb ka ah abaabulka iyo diyaar garowga ay huwanta iskaga difaacayaan deegaanka bariga Burco ayaa furimaha hore iska xadiriyay isaga oo u diyaar ah howlgalo degdeg ah inuu fuliyo maadaama oo ay dhawaan cagaf geliyeen tuulada buuqdharkayn oo deegaanka bariga Burco uu ku lahaa galbeedka gobolka Sool waxaan aynu warbixintan wax kaga ogaan doonaa talaabooyinka ay ciidankani qaadi doonaan iyo sababaha ay waqtigan furinta hore isaga xadiriyeen qalalaasaha iyo dirirta ka aroosnayd muddooyinkii ugu dambeeyay gobolka Sool ayaa la siyaasadeeyay shacabka Soomaaliland iyadoo siyaasiyiintana gaar ah ay tusayeen shacabka aragtiyo khaldan ayaa waqtigan xadirka waxa ay u muuqataa in deegaamada ah bariga jamhuuriyadda Soomaaliland ay aragtida iskaga mid noqdeen maadaama oo ay arkeen duulaanka qaawanayaan geedna loogu soo gaban ee huwanta magaalada Laascaan oo ay ku hayso deegaamadaasi iyo dalbalaarsiga ay waqtigan xaadirka ah ku doonayso laba gobol iyo wixii ka badan inay bariga Soomaaliland kaga hesho hadafkoodii ugu horeeyay ayaana ahaa xulufada bariga Sool labada degmo ee ay leeyihiin inay gacanta ku dhigaan oo kala ah Laascaan iyo Taleex kuwaasi oo ku yaala bariga fog ee gobolka Sool markii ay kaasi ku guuleysteen qorshahoodii labaad ayay gudagaleen oo waqtigan fulintiisu socotaa waxana kowka deegaamada galbeedka gobolka Sool iyo qaybo ka mid ah gobolka Togdheer inay isku fidiyaan kuwaasi oo magaalooyinka qaarkood cagaf gelinaya shacabka Soomaaliland ayaana waxa ay soo dhexdhigeen siyaasad kala qaybinaysa iyaga oo siyaasiyiinta qaarkoodna ay la jiraan huwanta magaalada Laascaan iyada oo beelaha Soomaaliland qaarkoodna ay isha uun ka daawanayaan sida waqtigan xaadirka ah wax u socdaan ayaa abaabul xoogan laga wadaa gobollada bariga Soomaaliland kaasi oo la iskaga dhicinayo huwanta duulaanka soo qaaday ee doonaysa labada gobol iyo barka ay Soomaaliya kula biirayso waxaana cutubyo ka tirsan ciidanka SSB ee madaniga ahi ay iska xaadiriyeen jiidda hore iyaga oo ujeedkoodu uu yahay inay difaacaan deegaamada beesha bariga Burco oo waqtigan xaadirka ah furimuhu ay ka furan yihiin ciidankan ayaa waxaa tababar ugu soo xidhmay magaalada Kalshiikh ee galbeedka gobolka Sanaag sida ila wareediyadu xaqiijiyeen qaar ka mid a ragga ciidankani hogaaminaya oo ka cudur daartay in codkooda la maqlo ayaa warbaahinta xogogaal u xaqiijiyey in ay howlgallo fulin doonaan maalmaha soo socda iyaga oo iska xaadiriyey deegaanka buuqdharkayn oo waqtigan xaadirka ay qaybo ka mida ku sugan tahay huwantu sida oo kale qaybta kalena ay joogaan ciidanka SSB abaabulka iyo diyaar garowga socda ayaa ah mid lagu kala hagaagayo gobolka Sool oo waqtigan xaadirka ay huwanta magaalada Laascaan iyo sida oo kale ciidamadan SSB iyo ciidamada qalabka sida isku hor fadhiyaan difaaca qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo calanka tawxiid kale ayaa xusbiyada qaarkood siyaasad ka dhexdeeya waxaana u muuqataa in doorasho la qabto oo ay kursiga madaxweynaha hantaan oo iyaga dantooda gaarka ah waxaana ay shacabka inta taageersan lugta u hayaan dana ay leeyihiin oo u gaar ah iyo inaanay Soomaaliland guuleysan ilaa iyo inta ay kursiga imanayaan dadka reer Soomaaliland ayaa waqtigan xaadirka ah su'aalo badan isweydiinaya waxaana ay ku ittixaamay siyaasiyiin aan dalka iyo dadka toona u danaynayn oo ku hirdamaya kursiga iyo mafaca Soomaaliland dhex yaalla oo keliya si kastoo ay tahayba waxa guuleysanaya dareenka shacabka iyo calanka tawxiid kale inuu sarreeyo oo naf iyo maalba loo huro iyaga oo siyaasigu aanu wax go'aana ku lahayn mustaqbalka Soomaaliland iyo jiritaankeeda inta ugu badan shacabka ayaana waqtigan xaadirka ah waxa ay heegan ugu jiraan sidii xuduudka Soomaaliland loo soo xidhi lahaa iyo sidii looga guuleysan lahaa huwanta magaalada Laascaan ee xarunta gobolka Sool oo kasoo horjeeda jiritaanka iyo midnimada jamhuuriyadda Soomaaliland.